halkan waxa ka socota shaqo aad u culus iyo horumar ballaaran kadib markii laga dulqaaday heeriyada cadawga sanadka hor goobta aan ka hadlayo waa deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe bulshada deegaanka iyo maamulkooda oo iskaashanaya ayaa dib u soo celinaya adeegyadii bulshada si sare loogu qaado heerka nolosha dadka ku nool magaaladan deegaanka ayaa laga hirgelinayaa dhismaha arga cusub dhireen iyo cabirna waa lagu sameynayaa guud ahaan guryaha iyo wadooyinka magaalada horumarka kala duwan ee uu ku tallaabsanayo deegaankan waxa ka warbixinaya qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo iyagu iska wax u qabso ku hirgelinaya mashaariicdan aasaasiga u ah dadka deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan taaganahay deegaanka Wargaadhi oo ay ku socoto dhireyn iyo aargadii oo la dhisaayo iyo wadoodhi la baxaayo. Saas ayaan u joognaa galabta. Waa noo bilaabatay dhagaxdhiga waa noo bilowday insha allahu tacaala ilaahay dhareynta waa noo socotaa dhagaxdhiga waa noo yaal cabirka waa noo socdaa insha allahu saasaan ku bilowna galabta ayaan oy wax la qabtaan dadka wax sameyhaya oo ay horumarka ka qayb qaataan loogu baaqayaa waxaan dhagax dhignay aargadii deegaanka Wargaadhi sidoo kale waxaa gebagebo maraayo cabirkii deegaanka Wargaadhi waxaan kaloona sidoo kale aan sameyna dhireen waxaa meel fiican maraayo maaragtay ahu dhammaadkii iyo gebagabadii iyo habsocodkii maaragtay ahu iyo cabirkii maaragtay deegaanka sidoo kale bulshada deegaanka waxay isla garteen isla fahmeen ay weliba maaragtay ahu si isku duubni ay u fahmeen inay wax qabsadaan oy maaragtay deegaankooda iyo maaragtay ahu dhammaan deegaanada kaleba iyagu ay u qabtaan wax xitaa iska dhaafin deegaankooda kuwa kaadaan sidoo kale waxay dhireyntii gaarsiiyeen intay iyagu isku filnaadeen deegaanadooda oo diriska ah maaragtay ahu si fiican u qabsan yihiin dadka deegaanka maaragtay hawshoodu waa u fadhidaa insha allah horumar kale intas kasii ballaaranna waa samaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Wargaadhi oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe bilihii lasoo dhaafay waxay samaynaysay horumaro kala duwan iyadoo dhowaan loo madlan yahay biyogelin iyo mashaariic kale oo horumarineed oo deegaanka laga fuliyo kuwaasi oo ay qabsanayaan dadka deegaankan ka soo jeeda.